madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada dhuusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug halkaasuu ilfilayo inuu kasii ambaqaado dhamaystirka wejiga koowaad ee howlgalka kadhanka ah al-shabaab madaxweynaha ayaa ka soo laabtay safar uu ku tegay magaalooyinka baydhabo iyo xudur ee ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya halkaas uu u tegay e howloo la xiriira ah baabulka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah al-shabaab kaasoo dowladda soomaaliya ay doonayso in al-shabaab ay kaga saarto deegaanada al-shabaab ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada koonfur galbeed ee jubbalan waxaa la filayaa inuu sii socdo dagaalka ka dhankaa al-shabaab oo haatan kusii siqaya deegaano horleh oo ka tirsan dowlad goboleedyada galmudug iyo hirshabelle al-shabaab ayaa dhankooda waxa ay fulinayaan weeraro ka dhanah ciidamada dowlada iyo dadka deegaanka iyagoo dib ula wareegay deegaano ay baneeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa horey u sheegay in howlgalka ka dhanka ah al-shabaab uu sii socon doono inta dalka guud ahaan laga saarayo dagaalmayaasha al-shabaab mudo lixdan cishaah oo madaxweynuhu horey ugu sugnaa dhuusamareeb kadib waxaa hogaaminta howlgalka uu ku wareejiyey madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor isagoo socdaal ku tegay dalka eritoriya uu kula kulmay dhalinyarada muddada dhowrka sanaah tababarka ku qaadanayo gudaha dalkaasi maalmo kadibna cutubyo ka tirsan ciidankaasi ayaa dalka dib lagu soo celiyey سيك الصباحات يا وحى الفلي إن ما المها سوا دل اللي كاهال قبل الصومالية هذا على أحمد تفيج الشابي مقدشو.